بسم الله الرحمن الرحيم داوودي الميل كاستا او اد نغا داوونيسان كوسو دواادا واركي او خليادان او كلا اد كا داووتان تلفيشن كمدخا بنان اي سومااليان سبيس شانل هبي كان عاوانا وحا وركيدي اخرنيا انيغو بيتري كوسار محمودا داوودي القودوبديدا وراركا عاوا اوغو واوينا وحا كميدا قار كميدا سلاطين تا سومااليان ايا هانبليا او ديراي شعب كا سومااليان aga simaha isbitaalka qaxada doktor usmaan abdi meegad ayaa ka warbixiyay xaaladda uu ku sugan yahay isbitaalka qaxadu kooxaha mucaaradka ee dalka masar ayaa la filayaa in mar kale ay maanta mudaharaad ka dhigan fagaaraha tahriir ee magaalada qaahira madaxweynaha dalka mareykanka barack obama ayaa uga digay madaxweyne asad inuu hubka kiimikada uu isticmaalayo dagaalka uu kala soo horjeeday mucaaradka kuwaas daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadeeda oo habeenkan caawa ugu waaweyn haatan isagii oo fidsan qaar kamida salaadinta Soomaaliland ayaa hanbalyo u diray shacabka Soomaaliland qaar kamida madax dhaqameedka Soomaaliland ayaa maanta baaq hanbalyo u diray shacabiga Soomaaliland sidii wadannimada ahayd ay uga qayb qaateen doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday Soomaaliland iyagoo si nabadgelyo ah uga qayb qaatay cod bixintii dhamaan bakeer gashay gobolada Soomaaliland tuulo iyo degmaba madax dhaqameedkan oo kala ahaa Sultan Xisbarre Yuusuf iyo Caaqil Cabdiraxmaan Xasan Xoore ayaa soo jeediyay hadal ay isugu jira mahadnaq dardaaran iyagoo tala u soo jeediyay ururada kala duwan iyo musharaxiinta ku loolamaya doorashada golaha deegaanka iyagoo ugu baaqay inay qancaan natiijada ay soo saaraan komishanka doorashooyinku kuna samraan wax qof walbaaba uu helo ururada iyo musharaxiinta soo baxayna ay u haneeyaan una duceeyaan in ilaahay u fududeeyo hawsha culus ee ay dusha saarteen waay soomaalidu tiraahdaa ninba tacabkii togay kaa maal nin walooba intii aad gashatay unbaana kaaga soo baxaysa meesha nin walooba jeebkaaga intii aad ku ridatay sanduuqa ayaa kaaga soo baxaysa haddaad badsatay iyo haddaad yaraysatay nasiibkaagana ku dar ilaahay baa dadka koriya oo wuxu badiya isagaana ka yareeya ninkii ilaahay ugu talagalay unbaana halkaa ka soo baxaya marka aan ku qanacno qorshaha ilaahay iyo talada ilaahay aan ku qanacno nasiibkana aan raacino ninka dhaco waa u qaadan inaad dhacday xiniyaad tustay waad qooqday markaa meeshii unbaad gaadhi kari weydaa ha qancin biraad gaadhi doontaa ee ku noqo ha qancin haddaad xusbi tahay iyo haddaad qof tahay natiijada soo baxdana ha lagu kalsoonaado cidda natiijooyinka gacanta ku haysana ilaahay baa ilaalinaya ilaahay baa ilaalinaya ninka xabad keliya khalda ee u kasa ee ninka xumeeyo ilaahay baa ku arkaya isagaana ku daba taagan cadaaladda kitaabka qur-aanka ee lagu mariyay ummadda ku dhaq agaasimaha isbitaalka qaxada doktor usmaan cabdi meegaag ayaa ka warbixiyay xaaladda uu ku sugan yahay isbitaalka qaxadu agaasimaha isbitaalka qaxada doktor usmaan cabdi meegaag oo wareysi khaas ah siiyay telefishinkan madaxa banaan ee Somaliland Space Channel ayaa waxa uu ka warbixiyay xaaladda isbitaalka TB-da waxaana agaasimuhu sheegay in adeegyo tiro badan u qabtaan bukaanka kala duwan ee isbitaalka isagoo oo sheegay inay ka gacan siiyaan xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qaar ka mid ah hay'adaha dawliga iyo ajaanibkuba dhinaca daawooyinka iyo cuntooyinka bukaanka isla markaana waxa uu iftiimiyay inay siiyaan bukaanka daawooyin tayadoodu ay wanaagsan tahay isagoo haddaba muurtaasi ka hadlaya waxa uu isbitaalku muugkiisu yahay 22 sariiro ayaa waxa shaqeeya in uu faahfaahin dhaqaalaha darteed kala bar 117 jiifa 2 bilood aan meesha ku hayna cuntada iyo hurdada iyo dawada oo lagu siiya 2 biloodna ku qofka anbalad naado hadduu negatif ku soo galay anbaadku boost ku soo candhuufta ay negatif noqoto ayaanu saarnaa sidii dadka kalena fursad ay bukaan jiifa ay ku helaan waxa ugu muhiimsan inaan wax ku daweynaa wax dhodsaa direct observe therapy baa la yidhaahdaa marka waata ugu muhiimsan oo wax ilaalisaa waxay xakamaysaa laba noqodka iyo basbaxsadka iyo wixii lamida
gabagabadiina waxa uu soo jeediyay bukaan socodku inay ku xidhnaadaan isbitaalka qaaxada halkaas oo uu sheegay inay ugu diyaariyeen daawooyin tayo badan oo aan ahayn kuwa mala awaal ah waxaanu sheegay in daryeelka bukaanka ee isbitaalkaasi uu aad u wanaagsan yahay maamula ku xigeenka dugsiga sare ee Abu Hurayra ayaa ka warbixiyay marxaladihii uu soo maray dugsigaasi maamula ku xigeenka dugsiga sare ee Abu Hurayra Cabdi Nasir Maxamed Muuse oo maanta u warramayay TV-ga Somaliland Space Channel ayaa ka warbixiyay marxaladihii uu dugsigu soo maray waxaanu sheegay in dugsiga la aasaasay sanadkii 1994kii maamula ku xigeenku sidoo kale wareysigiisa waxa uu ku sheegay in dugsiga oo inama kaliya ahaa haatan lagu soo kordhiyay amaba lagu kordhin doono hablaha waxaana hadaladiisi ka mid ahaa هذه عندي كورما تاريخي أو سكول خصوصا مري مرحلة سكول خصوصا مري سكول كان روح على أساسه مع عبد الله نفسه قالي وأساسه بلاوي كون سلام بقول بيا أفريقيا سرعان كي كنا دي كتير حرام كي لورين كي شيخ براوي دوس يعني روح بلاوي معاه إنكو إنه بيجو ما دوين تساينس كي حسابه أفضل تاس ما دو يعني دي كتير kadib waxay sababtay ardada oo bariga ku galaabay oo ahayd 1994 in ay markii ay ka baxeen dugsigii ay tageen jaamacada dibadda ah tan ay markii ardada qabanqaabiyeen ama qabanqaabiyeen inay soo dhisaan dugsigan in ay joogno Hurayra Secondary School markaas sababta oo dhismahan iyo dugsigan hadda aan joogno waa kuwii waxa ahayd asaaska oo macalin Cabdi Cabdi Muuse qaali oo aasaasay dugsiga oo ku aasaasay hal galaas oo ku dhigi jiray Sheikh Baraawe in ay dhasho dugsigan sare ee hadda aan joogno insha Allah qorshaha waxaa noogu jira mustaqbalka dhow inaan iskuulka ku soo dhaarno oo aan ku soo dhaarno qaybihii hablaha oo in hadda waa in maqra maadaama oo kooban tahay waan kala saarnayo in aan yahay hablo isku ma naan doono marka in aan maqra aan ku sii doonay insha Allah in hablaha aan ku soo dhaari doona Dugsigan Abu Hurayra ayaa ka mid ah dugsiyada ugu cadcad ee ka dhisan magaalada Hargeysa. Halka warkaasi ka daawadanaysaan daawadayaal waa telefishinka madaxa banaan ee Somaliland Space Channel. Madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama ayaa uga digay madaxweyne Assad inuu hubka kiimikada u isticmaalayo dagaalka uu kala soo horjeeday mucaaradka. Madaxweyne Obama ayaa waxa uu sheegay in ay taasi tahay mid aan gabi ahaanba la aqbali karin, wuxuuna intaasii ku daray in ay beesha caalamku eegayso, isla markaana cawaaqib xumo kala kulmi doonto xukuumadda Syria haddii ay dadkeeda u isticmaasho hubka kiimikada ah. Obama ayaa hadalkiisan waxa uu ku daray in xukuumadda Bashar al-Assad lagu xisaabin doono haddii ay sidaasi yeesho. Dhinaca kalena maalmihii u dambeeyay saraakiil Mareykanka oo la magacaabin ayaa sheegay warbixin muujinaysa dhaqdhaqaaq sare oo ka jira meelaha ay yaalaan hubka kiimikada ee dalka Syria. Madaxweyne Obama ayaa waxa kale oo uu sheegay in isticmaalka hubka kiimikada uu ka mid yahay khadkii casa ee Mareykanka oo la soo dhaafay. Dhanka kalena afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suuriya ayaa waxa uu sheegay in xataa haddii ay haysan lahaayeen aanay si naba ugu isticmaaleen dadkeeda. Kooxaha mucaaradka ee dalka Masar ayaa la filayaa in mar kale ay maanta mudaharaad ka dhigaan fagaaraha Taxriir ee magaalada Qaahira. Maalintii sare guddiga cadaaladda ee dalka Masar ugu sareysa waxay aqbaleen in ay maamulaan aftida dastuurka cusub ee muranka dhaliyay ee dalkaasi. Arintan ayaa imanaysa kadib markii guddi kale oo ka tirsan garsoorayaashu ay sheegeen in ay qaadici doonaan codbixinta. Dhinaca kale, garsoorayaasha dalka Masar ayaa waxay ka mid yihiin mucaaradadii ugu xoogga badnayd ee ka hortimaada go'aanadii is-xisxigay ee uu dhowaan qaatay madaxweynaha dalka Masar Maxamed Mursi, iyadoo ay qaar kalena ku hanjabeen in ay qaadici doonaan aftida cusub ee loo qaadayo dastuurka cusub ee dalkaasi. Laakiin hadda waxaa muuqata in ay garsoorayaashu ay ku kala qaybsan yihiin arrintaasi, waxayna garsoorayaasha ugu sarreeya maxkamaduhu ay sheegeen
inay ka qayb qaadan doonaan aftida dastuurka cusub ee dalkaasi arintan ayaa waxay noqonaysaa mid ahamiyad leh iyadoo loo baahan yahay in ay garsoorayaashu la socdaan xarun kasta oo codbixinta laga dhiibanayo taas oo qayb ka ah hanaanka sharci ee dalkaasi dhanka kale mucaaridka ayaa wari dibadbaxyo ka sii wada fagaaraha taxriir ee caasimada qaahira madaxweynaha ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in kulankii magaalada Ankara ee dalka Turkiga ay ku wada yeesheen ra'iisul wasaaraha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ay isku afgaran waayeen madaxweyne Putin ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay shir jaraa'id oo ay wada qabteen ra'iisul wasaaraha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan arrimo ay ku kala duwan yihiin ra'iisul wasaaraha Turkiga arintaasi oo ay ka mid tahay arinta dalka Suuriya dhinaca kana labadan hoggaamiye ayaa waxay ka midaysnaayeen sidii xal waara looga heli lahaa colaadda ka taagan dalka Syria waxaana wararku sheegayaan in arinta ugu muhiimsan ee labada hoggaamiye ay ka wada hadleen ay ahayd ganta lada difaaca ee gaashaanburta NATO ku rakibaysa dalka Turkiga gaar ahaan xadka ay la leedahay dalka Suuriya taasi oo uu madaxweyne Putin uu aad warwar uga muujiyay gantaalada difaaca ka kalena ra'iisul wasaaraha Turkiga ayaa kulankoodaasi ku cadeeyay in arrimaha dhinaca difaaca oo kaliya gantaaladaasi loo dhigayo xuduudda dalka Turkiga akhyaarta aan jecelahay oo warkii waa naga inta intan warkan warka xiga dhankayga isku imanayno وحنتك كتك يا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.